inaan tusaale u noqdo mid kaleeto dhalinyarada tahriibeysa inay arkaan in wadankii shaqo ee taalo oo qofkii yacni hadduu maskaxdiisa uu ka shaqeysiiyo oo hal abuur uu yeelan karo meel weyn inaan wax laga bilaabin oo sideeda banaanba ganacsiyada guuleysta caalamka u fiirso waxay ka bilaawdeen meel hoose. Ma ahan arrin sahlan inaad ku fikirtid abuurista ganacsi aad halabuurkiisa leedahay, balse waa talo u baahan tabaabushaysi iyo hami ficileed. Sumayo Nuur Cali waa gabar daayar kana mid ah gabdhaha aqoonyahannada ee dalka wax ku bartay. Heerka aqoonteeda waa heerkii koowaad ee jaamacadda. Sumayo waxay u diyaar garowday in ganacsiga dalkeeda ay ku abuuran karto ay aaminto. Ma noqon shaqo raadis, ee waxay noqotay shaqo abuur. Waxay ka bilowday magaalada Muqdisho ganacsi casriyeysan. Waxay sameysaa hilib oodkac ah, kaas oo ay ku sujilayso caagir oo afka ka xiran, kadibna waxay dalab ahaan ugu iibgeysaa dadka soo codsada oodkaca ay sameyso. Intaa waxaa u dheer, timir iyaduna qaab casriyeysan ay u iibiso. Haddaba siduu ku bilowday fikirka ganacsi ee Sumayo? Kalsan TV dhammaan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda marka hore umahad celinayaa. Marka xigta, magacayga horta waa Sumayo Nuur Cabdi. Sida uu walaalkeen noo sheegayna, waxaa fikradeeda leeyahay hal habuurkeeda Wadani Foodis oo ah kambani yar oo isku howlay in mudahana aan ka fikirayay ee lagu sameeyo hadda barbilowna u tahay agabka ugu horreeya soo saaray ay ka mid yihiin oodkaca oo aniga aan gurigeyga ku sameeyo iyo sidoo kale timirta oo ayadana ah productiska soo saaro midiisa labaad oo yacni bulshada aan usoo bandhigay hal abuurkeygana ah shaqo aan yacni khibradeeda leeyahayna ah oo gurigeyna aan ka qabto ama aan sameeyo ama faamilkaa u sameeyo ama qaraabadaa u sameeyo. Barnaamijkaas hadda isku howlay Wadani Foodisna maku eko oodkaca iyo timirta iyo didiiladeedii iyo hadafkeyga intaas way ka weyn yihiin oo waxaa rabaa wax intaas ka badan inaan soo saaro. Hadda bar bilow bay u yihiin labadan cunto aan soo saaro ah oodkaca iyo timirta. Socodsiinta shaqo abuurka ay sameysay Sumayo waxay u baahan tahay dadaal iyo garab istaag. Nolosha Sumayo waa mid hididiilo farxadeed ay ka muuqato, waxaana ay rumaysan tahay in shaqo abuurka ay sameysay tusaale badan ay u noqon karaan dhalin badan oo ku nool gudaha dalka, kuwa wax bartay haddana aan jihayn naftooda, kaba daran kuwa tahriibka wehelka u noqday. Laakiin hadafkii ujeedada u sameeyay waxay tahay ama ugu fikiray in yacni aqoon waa soo bartay, jaamacada soo dhigtay, iskuula soo dhigtay, haddana anu aqoonteeda ku shaqeysan karo oo yacni dhan kale kaga faa'iideysan karo, se yacni marka beri hadday shaqo la'aan igu dhacdo aan usoo fariisano gurigi oo ay dhaheen yacni wadanka shaqo ma taalo, wax la qabto ma lahan, ama tahriib aa doorbido. Marka yacni inaan tusaale u noqdo mid kaleeto dhalinyarada tahriibeysa inay arkaan in wadankii shaqo ee taalo oo qofkii yacni hadduu maskaxdiisa uu ka shaqeysiiyo oo hal abuur uu yeelan karo meel weyn inaan wax laga bilaabin oo sideeda banaanba ganacsiyada guuleysta caalamka u fiirso waxay ka bilaawdeen meel hoose. Sumayo hawsha ay qabato waxay ugu magac dartay Wadani Foodis. Intii aan joogay hoyugeeda oo ay ku sameyso oodkaca iyo dib u habaynta timirta, waxaa guriga timid qof ka mid a macaamiisha ku xiran adeegeeda Wadani Foodis. Wallaahi waxaan ogahay Maxamed Weyne ayaan dhaweyd baan ka qaatay, maasha alla waan u bogay, dumar badan oo kalena waan usoo sheegay. Maanta la digiy hal saac waxaan ogahay maxaafadayda inaan qaatay hilibkaas. Waxaa la waa lagu keenayaa le anaan qaadanayaan yiri. Wallaahi waa fiican yahay shilimeedkiisiyo macaankiisiyo waxaan u bogay quruxda u shishay gabadhaas, isagoo fiican diyaarisaan gabadhan ka qaadanaa anaga. Sumayo weli waxay ku jirtaa kasbashada dadka, balse waxaa u muuqanaya mustaqbal dheer. Caagadahan oo ku shubno qofkii naga soo dalbaday ama goobtiisa ganacsi ama gurigiisa ama xafiiskiisa uu geyna asigoo diyaarsan. Inaad qofka ganacsigaaga ku qanciso waxaa sal u ah qiimaha lacageed ee adeegaada. Sumayana waa midda ku dhalisay in faa'iido doon joogto aysan noqon. Yacni qof oo one day ku taajiraya ma jiro ama one day ku noqonaya bilyaneer. Marka si beri marka hadday shaqo la'aan igu dhacdo, maadaama aqoontii isleeyahay, haddii soo barto dad badan oo iga horreeya wax soo barto oo guryaha fadhiya jiro oo dhahayaan in Sumayo adoo jaamiciyada see oodkaca ku karinaysaa, haddaad shaqeyn ma gurigan iska jiifsatay, intaasoo sano wax lagu soo barayay. Marka intaasoo sano wax soo barinaya oo guriga aa jiifto waxba ma ii tarin aniga, maskaxdeeda kama shaqeysiinin, caqligeeda kama shaqeysiinin, aqoonteedina kuma faa'iidin. Marka yacni intaa guriga jiifi lahayd calal aqal meesha ugu yara wax ka bilaabi kartid fikir xirfadda aa leedahay. Sumayo waa gabar daayar islamarkaana aqoonyahanada, waxay aasaastay isla markaana ay hindistay halabuurkeedana ay leedahay
ودني فوديس وانا كمبني كوبان او ايدا هادا قعانتو يكو هيسو اسلامار كانا سو سارا اوتكا سوانا اكسان لغوغو قروحيي اسلامار كانا كوبو لبا واد جوكتو مقدشا كميدا سيفودود لغوغو كينا يوسيدو كالي تمير يدنا اد وقت بدن لغو سو بحيي شرماك محمود حسين كالسن تيفي مقدشو